meeshan waxaa la yiraahdaa mashruuca biyo-xireenka mashruuca horumarinta waraabinta balcad qaybta biyo-xireenka qaybtan la yiraahdaa kadib mashruucan waxaa la bilaabay biyo-xireenka qaybta biyo-xireenka waxaa la bilaabay 1976 ayaa la bilaabay sida idin muuqata jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga dadka Kuuriya ayaa iska kaashaday dhismahoodii wuxuuna gacanta dawladda toos ugu wareegay oo shaqadiisa bilaabay 1980 Oktoobar halla mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada dukaankeena Niels Furniture Design waxaanu idin haynaa laba qiimo jabin oo cusub bisha tan March ku soo dhawaada dukaankeena Niels Furniture Design sida aad u jeedo waxa loogu talagalay birahan inaan ilmaha iyo xoolaha aysan ku dhicin webiga difaac waaye waa kuwan saa u wareegsan motor la'aan ay waraabaan dadka degmada Balcad dhibaatooyinkii badnaayo dhacay iyo dawlad la'aadi dadku kama iibaan samin laakiin waa ka dawlad jeclayn wasaaradda beeraha waxay ku faantaa biyo-xireenka degmada Balcad oon hal walxaato ka maqan jirin taasuna waxay idin tusaysaa in dadka degmada Balcad ay yihiin dad dawlad jecel albaabadan waa 13 albaab waaye 5 kaydka la yiraahdaa saanan hadda u furnaa oo xirnaa laakiin tariinkii oo noogu shaqay jiray oo batoonka laga taaban jiray diilimada waa inta waxaan naga maqan tariinka waa noo joogaa diilimada iyo motorka kaliya naga maqan inta kalena waa noo diyaar laakiin hadda dhibaatadan haysta waxa waaye 10 qofood ama 15 rabe asu wareejisa waxa dhacday niman biragada jiray si xooga uga furtaan waxa dhacday inaanu imidoon ir warxaad u furaysan hantida dawladda la yiri waxaas uma jiraan markii dambo waa dagaal kadib waxay isiyeen hal madax 13 madax gacantaasna waa iiga jabshay halkii madaxa 13 albaabo hadda ku xiran oo arki doontoona shaqaysan laga soo koobigaray ha kuwa la qaato waa kuwa sadda aan wareejiyo hayo waayo on laantoor hal albaab furmay haday la qaato alxaman kaane fartutino ku wareejiyay kan inta kor loo qaado laga ma baxsan kara marka haddaan suubsanay waa u jeedaa 13 madax oo albaabo ku suubsayay kan waxa ku manaafacaad dad iyo xoolo waa ka cabaan dadka dayarta waa ka cabaa labada shabeelana asiga waraabiya asigana ay ku kaydsadaan waxay rabaan laakiin muhiimadda ugu weyn wuxuu ku yaalaa gobolka Shabeellada Dhexe khaasatan degmada Balcad waxa ugu nacfi badan degmada Balcad ugu nacfi badan sidii hadda intoo kale waad u jeedaa oo waa jajaban tahay burburkaasna haddii uusan wax laga qaban biyuhu intay marayaan biyo-xireenka gadaal galaan waa jabayaan biyo-xireenka naga sii jabay hadday shubkaan uusan jirin geeskaasna kan kale jira uusan jirin kuwaasna waxay aadaan geeskaas kuwaanuna waxay aadaan geeskan sidaas darteed waxay difaacaan biyo-xireenkay difaacaan
biyaxireenkay difaacaan waadna u jeedaa waa burbursan yahay meeshaan waxay ahayd damahaasoo kale ahaaday waa noo fiicnaaday hadda biyo xagga ka maleexdaan intana gadaashayna inay gadaal ka maraanay rabaan burburkan ayaa waxaan rabaa in sidiisa hore lagu celsho mana ahin burbur yar iyo walax yar oo 2 qofood ama 10 qofood ama wax yar lagu istuukaaray karo dawlad iyo dawlad laba dawladooda suubisay markii hore waxaana rabnaa bariga kadib in dawladda dhexe iyo dawladda noo dhisan oo Hirshabeelle ay la wareegaan waxyaabo inaga xun ay noo suubiyaan annagoo dadweynaha aan dawlad haysan oon mid gobol haysan oon mid qaran hayn ayaan ka shaqaysanay annagoo dadweynaha degmada Balcada waxaan gaarsiinay heerkan waxaan rabnaa marka burburkaana waa nagu bilowday inuusan nagu saa'idin oo la helo cid wax ka qabata cid wax ka qabanaysana oo been waaye wax soo saarkeedu degmada Balcad waa badan yahay waxa kamid ah cambe sida idin muuqata moos waxa kamid ah bambeelmo lima dhanaan sisin digir ilaahay magatiisa qare inta soo dalag ayaa u soo go'da labada shabeelle oo biyaxireenkan kaydka biyaha u yahay waad u jeedaa meeshaas carray naqatay carradaas qorya ka sii hooseeya qoryo adiga 10 mitir hoos u jira waaye waa qoryo dhib badan waxay rabaan qarash adagay rabaan dadkan danyarta oo hadda ku waraaba biyaxireenka qaybta oo garayvidkana ma awoodi karaan dadka garayvid ku waraaba ma awoodi karaan inay bixiyaan qolkan ugu sokeeya waa qolkii motorku aali jiray qolka ku xiga waa qol jiifa albaabkan waa albaabka kolba waardiyaha oo jiifto albaabkana dayactirka qalabka biyaxireenka la dhigaa aniguna waxaan shaqadan bilaabay aan hadda kala hadlaayo 1975 bisha 8 maalinkaasaan madax uga naqdana wali waa taaganahay haddii dawladda dhacday waxaan joogay bulshadii waxaan u hogaanshay aqoontayda ku hogaamiyay aqoontaan ku hogaamiyana waa kuwan dhismayaashii waa kan biyaxireenkii wixii oo dhan iyagoo nidaamsan qolo kastoo noo timaadaba waa un la macaamilayno waxaan sugaynaa kaliya gacan qabad waa kufnay inaan kiciyo kaliya rabna